wafdiga aanu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ay ka mid ahaayeen wasiirro iyo xildhibaano ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa soo gaaray magaalada Baradweyne xarunta gobolkan Hiiraan, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey madax kala duwan oo maamulka gobolka ka mid ah iyo saraakiisha ciidamada iyo waliba qaybaha bulshada. Guddoomiyaha gobolkan Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar ayaa ka hadlay soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaan idiinka mahadcelinayaa soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa, saad u soo ajiibteen iyo saad u soo dhaweyseen. Waa idiinka mahadcelinayaa, ilaaha mahadle madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweyne, waxaan ku leynahay soo dhawow, Hiiraan ku soo dhawow, caasimadiisa ku soo dhawow, asigoo nabada ku soo dhawow, beelihiisoo nabada ku soo dhawow, ciidankiisoo nabada ku soo dhawow. Wax kasta oo khilaafa oo Hiiraan ka jira, wixii aan ka qaban karnana waa ka qabannay, waxa dhimanna inaan ka qaban doonaan rajaynayaa haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle iyo weliba odayaasha, waxaana ay dhammaantood sheegeen inay soo dhaweynayaan. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in socdaalkiisa uu qayb ka yahay in shir caalami ah oo maalinta beriya ka furmin doono magaalada Baradweyne, kaasoo markaasi ay yeelan doonaan golaha amniga iyo siyaasadda ee ururka Midowga Afrika oo ka dhici doona magaalada Baradweyne. Waxaan rabaa inaan kelimateyn ka iraahdo safarka halkan aan u nimid. Sida wasiirka amniga iyo Cismaano sida muxuu ahaa sheegay safaaradda hadda nagala socda, waxaa runtii sharaf noo ah, karaamo noo ah, qadarin noo ah berrito inuu Baradweyne ka dhici doono shir caalamiya oo heer safiira oo golaha amniga iyo siyaasadda ee ururka Midowga Afrika ay ku yeelan doonaan magaalada Baradweyne, taasoo runtii ujeedooyin fara badan xudugaalnimo urursi, xudugaalnimo weydiin dadka, qiimeyn mishanka AMISOM iyo dhammaan howlaha guud ee ururka Afrika, saameynta oo waddanka Soomaaliya ku leeyahay, in annaga muxuu ahay maamuladii nala ka soo aado oo la yiraahdo bal aan soo warsanno, annaga sharaf gaarahay noo tahay. Waxaana ballan qaadaynaa inaan waaqiciga rasmiga siday waxu jiraan oo dhabta wixii nala gashtay, wixii abaala inaan sheegno, wixii saxid u baahan, wixii toosin u baahan, labada dhinacbane inaan iska warsanno. In muxuu ahay dhowr mashruuc oo waaweyn halkan laga dhagax dhigo. Mashaariicdaas iyaga ma raba inaan ka hordhaco. Waxaa noo imaan doona haddii Ilaahay idmo madaxda qaranka ugu sarreysa ayaa noo imaan doona, maalinkaasaan mashaariicdaas dahfuri doonaa. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Baradweyne.